waa munaasabad si xeer sare loo soo agaasimay ayna ka soo qayb galeen haweenka degmooyinka Xudura Tiyaglow iyo Rabdhuure munaasabadan waxaa soo abaabulay ururada haweenka degmada Xudura waxaana haweenkii ka qayb galay ay muujiyeen sida farxadda ula qaybsanayaan haweenka Soomaaliyeed meel kasto ay joogaan mas'uuliyiinta maamulka degmada Xudura odayaasha dhaqanka iyo marti sharaf kale ayaa ka soo qayb galay munaasabada intii ay socotay munaasabada haweenka waxa ay soo bandhigeen ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ee gobolka Bakool ugu horeen munaasabada waxaa ka hadlay gudoomiyasha ururada haweenka oo xuska 8da Maarso soo abaabulay Jabra Bakool kraabtay dadan wali insurunaayna in munaasabadii ahayd ku qayb qaadadaan sacadan la roob iyo insurunyi xaraaradii may koobo kor iriid Maarso taal iyo walane arag ahayna inaynu kaalantaayna ku qaadanay rajeeyaan oo bilaahay rahambali oo hambali oo laha waqti kuleelo taariikh meel maama korona ah taariikh geekee dawladda malee gobolka malee wali isku leeyahay haweenka adduunada dhangan leh walinka baaqay haweenka Soomaaliyeed mise haweenka adduunada meel biyo roogan mise gabadha konfur galbeed walinka baaqay intiyo siyaadka Maarso beselan in surunayn wadanka horumarshay ee amni jeey in dhabshay ee dheeftis bunun wada surunaan ka baaqayo sadii tin isku sii doran waliyatan ka baaqay intiyo goos joona hadlaysadaan maamulkana la qaybsadaan hubanti oo lahaayeen meel kasta hafeeska degmada amma dawladda hoose ee ku ballaaw ilaa iyo naheer federaal ilaa heer state in wali faalanka baaqay hatan la qaybsadaan wali alla wali haween leeyna hubantiska hadan iyo oo sharafti aan ku tabaan iyo oo diintii aan ku tabaan iyo oo dadnimadii aan ku tabaan qaybihii kala duwana ee munaasabada ka soo qayb galay ayaa haweenka ku dhiirageliyay in ay u istaagaan horumarka iyo dib u dhiska dalka tanganka fayl oo dawladnimada dadatoo yaas oo nabadda dadatoo yaas oo kalsooni badan dad siyaas yuu habli dhan atigee saaswaa oomna leka hoosay 8da Maarso gudoomiyaha xafiiska arimaha bulshada maamulka degmada Xudura Malaag Abdiraxmaan oo gabagabadii munaasabada xuska 8da Maarso ka hadlay ayaa sheegay in haweenka ay mudnaan gaar raasiinayaan si ay uga faa'iideystaan fursadaha shaqo ee deegaanka ka jira golaha deegaanka unuma dibnu sharni kalfadhiyalkiin koray may warnay way walwalay heer shaqo ee uu noohosay degmada goosay maadaama nasiib joog naga degmadii ha galaysay walaal al walay degmadu ku dhaw in mudnaan la kasee balanta afisad dawladda hoos shaqaalaha heedo wal kasto iyo qobada koran siyo kaalim kursigaas ay may waarday in kan maaman wal lam rabi hal soo ya guansan maxamed xasan abdiraxmaan raadiyay telefishanka qaranka magaalada Xudura.